halkan waxaan ku qabannay maanta degmada Quljeed shir jaraa'id oo ah in lagu hambalyeeyo go'aankii guurtida haygaadhay ee xukuumadda u sameysay muddo kordhinta 2 sano ah, taas oo ay duruufo keeneen oonan ahayn mid la iska kordhiyey. Duruufaha jiraayay waa tii ay sheegeen Komishinka Doorashooyinku, taas oo ah in xilligeedii doorashada aan lagu qaban karin, taasoo ka dhalatay khilaafka ay doorashooyinka geliyeen xisbiyada mucaaradka. Baryahan dambe miidiyaha Soomaaliland niman dhan oo caaqila sheeganaya, suldaana sheeganaya, oo beelaan madax ka nahay leh ama beelaan hogaaminaa leh ayaa siyaasad uun had iyo jeer ka hadlay. Waxbaa dhici haday 13 November la gaadho, waxbaa sidaniya war waxba dhici maayaan. Ilaahay baa waxna dilay waxna noolay, wax qof gacanta ku hayaana ma jirto. Waxaan leenahay salaadinta, caaqilada, boqorada waa kaalintii had ku lahaydeen dhaqanka, ad bulshada ku lahaydeen waa kaalintiini way bannaan tahay. Kaalintiini qaata kaalinta siyaasadda, dad baa loo doortay xisbi u furtay siyaasadda, dad baa siyaasiino ah, dad baa madaxweynayaalo ah, dadkaasaa loo daba joogsanaya. Iyadoo waddanka xaaladiisu ay tahay qaybo abaar ah oo biyo dhaamin ku jirta oo xoolihii oo maaragtay ee la'aanaya iyo saxiib bararkii oo isaguna aad u baahsan, taas hadday noogu sii biiri lahayd dhibaatooyin kale oo xagga khalkhalka amniga ah, waxa weeyaan dhibaato xoog leyna heli lahayd. Waxaan leenahay aad iyo aad baan haddaan degmada Quljeed nahay u taageersannahay muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida. Waxaan iskuu soo bannaanbaxnay halkaan iskuu imanay saacadda koyalkaan iskuu imanay inaan taageerno go'aankii ka soo baxay guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasoo ahaa muddo kordhin 2 sannadood lagu kordhinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. xaalado badan oo leegay, abaaro badan oo jiray, sixirbar baahsan, taasoo kale maxayda laguma qaban karo maxayda doorasho. Waxaan maxayday taageersanahay muddo kordhinta maxayda loo kordhiyey. Dhammaan golaha guurtidu waxa ay sameeyeen badbaado qaran, maanta waxay naga ilaaliyeen oo Ilaahay waafajiyey waddadii saxda ahayd, sababtoo ah waddanku wuxuu gelayay khalkhal iyo dhibaato baahsan oo si toosa loogu bareero loo socday. Innamadan soo istaagaya saxaafadda ee hadallada xanafta leh bulshada dhexwada war kuwa waxaan leeyahay ka joojiyaan ummadoodana ha u turaan. Waayo waxa lay dheerinkii dhowa lafa kalaba iyaga gunta ku jira og duruufaha awgood iyo u kordhiyeen jacayl iyo madaxweyne jacayl iyo ma ah. Markaa waxaan leeyahay anigu war dalka nabadaha loo daayo, war dalka nabadaha loo daayo, khalkhalkaha laga daayo. Waxaynu taageersanahay anagu haddii aynu nahay reer Quljeed muddo kordhinta loo kordhiyey madaxweynaha, wax soo jiri jireen waa ahayd aynu soo marno. Maanta ma saamaxayso in doorasho la qabto. Waxaanu taageersanahay waaysannahay muddo kordhinta guddoomiyaha guurtidu u sameeyey madaxweynaha Soomaaliland. Waan taageersanahay waana yiisannahay iyagoo ka badbaadiyey dalka gelayay khilaaf iyo jahawareer ay wadeen nimanka mucaaradku iyo ka badbaadiyey. Taa waana yiisannahay, waana soo dhaweynaynaa, way maasan yihiin. Waxaanu aragnaa muddo kordhinta mid xal ah dalka u ah. Markii dalka uu khilaaf badan galay dabadeed, waxaanu aragnay muddo kordhintaas inay xal tahay oo ay xal tahay dadka lagu soo dabaalayo. Aad aad baan u taageersanahay tuulada Qaraaru oo hoos timaada Quljeed. Waxaan kaloo salaan gaarsiinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, Madaxweyne Muuse Bihi Cabdi. Muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameysay waan taageersanahay, waan ku raacsanahay muddo kordhinta iyo nabadgelyada ay sameeyeen iyo aasaasku. Muddo kordhinta madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi waan taageersanahay, iyadaanahay beesha degmada Quljeed. Waan taageersanahay muddo kordhinta la kordhiyey. Waan taageersanahay sababtoo ay waddanka khilaafkii iyo dhibaatada qalqalka ku jira ay ka saartay. Waan taageersanahay annagoo ah beesha Qaraaru ee degmada Quljeed hoos tagta. Waxaan taageersanahay muddo kordhinta madaxweynaha Muuse Bihi, isagana waan salaamaynaa. Muddo kordhinta waan taageersanahay. Muddo kordhinta uu sameeyey aad baan u taageersanahay, iniguna waad ku mahadsantahay. Saaxiib maxaa ku dhacay? Saaxiib internet kayo baay. Saaxiibkaygan isticmaalkaygan ku furay. Wow,
ما شاء الله.